بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال كسور دو وادا برمامشكي أفكاد شو وعني لا سعوتيون يعني قوة أبوان أرماتشو مرة وري مرة مرة حتى اللو قيضان قلي وري عن نقضاي إيقا مور غيسان يعني كرفون كايد لدين ما أنت برمامش كان وحا هاتي وحا إن بضان وصوحي طونتان هسي سنة والله لعي طونتان فنان داير aanu maleeyno in markii wadanka Suudaan qaxu ka dhacay la soo tarxiigay ayaa maanta magaalada Nairobi daaqad ka soo galay mar kaliya xafiiskayga si dalaq igu soo yiri isaguna bal ninka fanaanka iyo wadaruhu meeshan ka dhigo xafiiskaygan aynu bal idinka ba dhargi doone ku soo dhaweeda daawadayaal ku soo dhawow wandowe fanaan qabso mikrofon tii meedan lohaynin ma meeku qabso haye wana si mikrofon ka marka wala blaash nooka dibene aniga badmaashan ku dhawaay haye bal fanaan baa tiri koorti kugu horisay fankaas ku soo biirtay iyo meeshaad ku dhalatay iyo bulxno dad weynaha bal u taataaba xoogaa dadka miinina aqoon yahay habaari daawadeene horbadu heesaaga u taataaba dadka idii mikrofon ka haday ma qabsati en waxaan ku dhashay magaalo la yaraado en cirbuu البور اه اه يا هو الشيء سنه دمر كده كنت سديت بقول صوت عرض عرض اه زيتني لحدي ان وحو صبر باري مجالدا جبي كويس البور تولد يرك كو دغن قرك وسارن قرك وسارن جنبي كويس يلا باش تنكر لك صبر باري هاي ما لا غران ان كنت سديت بقول يا سغاشن كمرك هينا وحان لي اادي السودان السودان بدات السودان منالي هاي halkaas aan tan fanka ka bilaabay Suudaan bad fanka ka bilaabay Suudaan bad fanka bilaabay marka anigu aan fanka soo bilaabay fanka Soomaaliya fan Soomaaliya fiican ma jirin haye anigu Suudaanis baan ahay mar hore waba keen mikrofoon halka maxaa tii Suudaanis bad fanka ka bilaabay ha haye Suudaan tan madu ma hadii waba hata waate taala marka bal hal mar dad weynaa waxa uga dhagsiisa heestaadi kugu horeysay bal hal mar dadka caajiska ka bi bal لكن waxaan qaaday hees Soomaaliya Soomaadu waxa rabti qaado balni fanaana tahay bal dadkan soo farisatay wuxuuga bal taataaba bal heesaag asqan mudabadan mudabadan ida shaday riyadatan chuch chuch main stop nagadi hay jojine do amr qaba okay si dabe ina laga calmiyad ku ahayn tiyama iska bilaabay saasiyad noqotay hay ma iska bilaabin ehe awe nimaad sheegin laxankii ninka ku saaray heesta sideediba ninka laxanka saaray xaqirin ki eriyada ku simaya xaqirin seetay niyo warku xarim xun aan niyo dadka xaqirin waxa la dhahay jira copyright midan ingiriiska baran soo baro copyright ya laxanka iska leeyaan ku midii laxanka iyo mira hadeen yadan ku sheegay codkan codkan baad ugu leedahay codkan anigu codkan leeyahay haye laxanka iyo eriyada iyo muusiga dad baas kale yaa ka hadayna iska xuso igama mudu dadka u xusku daawanaya dadka u daalima xusay u xusaa u sheeg heesta horta kun sideed boqol sagaashan iyo koodi mar aan Nairobi dan transit ku soo maray yaa heesta li samay haye wad qaad heesta dan ku sheegnaa deel imrari yaa laxanka heesta waxa subiyay nin la dhahayo nin Kenyan wadanka uu dhashay kiin u dhash haye wad yaa subi haye waxaa la dhahaa William Ruto ma madaxweynaha ku xigeenka Kenya madaxweynaha ku xigeenka wadankan hadda ha waaga wasa laakiin anaga oo mise gaani isaga ay heesta nismeeyo William Ruto istaqaani William Ruto hadda adiga madaxweynaha ku xigeenka waa meesha ku hortaagan heesta nisiga sameeyay isaga sameeyay samuu dhaha buju muxuu dhaha buju war muxuu dhaynaa waxaan taqaan miso heesayn haa yel William Ruto Soomaali ma yaqaan adoo ta Soomaaliad noo qaata wanbadal ma u bedelay miya ah aniga bedelay saw tiyo wuxuu sameeyay luqadda wada kara haa oo nuu wanaagsan ma saw haa haa bal qaad hore waxay William Ruto sameeyay marnaaga u xaragnay mudabadan idaasaday Allah riyadatan doonisteel diyo hordada dad iskuula ahaan jiray dhaantiyo ay u istaagtay ma dhawin laakin maxaa ku sheegay waa kun 900 koodi waa qeyrooda min fanaan ahay maanigu saas nuxur farisanaysa ee
maalinka gabadhaas anaga soo wacday fanka aniga wax iga weydiis anaa kula talaya xataa rasad cunug yaroo shalayta soo baxday leedahay aniga hees baas ka hadlay wada wada wad mar aniga heesaha laga xaday xataa waxaan ku dhahay meeshan heesaha laga xaday baa badan maxay dhay ciidda ka badan aniga laga xaday baa aniga laga xaday haye anugu sideedaba horta inta badan human right watch ma u sheegta maya dadka soo lama aadin weli waar ma u sheegtay hay'ad dadka u doodo human right watch ee Syria tira Syria tirada joojiya waxaan dhacay ee qabsata Turkiga iyo markay Ruushku duqayaan Syria tirada boqol baa la dilay halka yabaniyiinta in baa lagu leey ma u sheegtay hay'adda yan miyay idireen human right watch ma la hadash waan yoon kara u doonaa salaam ma hadin heesa waa laga hadlay laakiin aan sidii abwaan maana ama international ma taqaan hay'adda loo ma la hadasha ma ku tumaysta qani taasa ha mar baan idin madax ka noqon meesh waan diiday laakiin fankiga iga fiican marka heesa ma xishin weydi hadda amni interest ma dhashay hadii saa ay han garaar aad u murti ma qadirta waxay goob saas baan iskaaga garaar aad u murti meeshan man ka soo bixay arkayso wax ila ka diqayn hadda ma qabto saa mikrofoon ka shiiba mikrofoon ma hadda xog badan mikrofoon ma xog badan waxa sidaa had xafiis soo noo xafiis kuma cusub ma iskaaga martiba noqotay anaga xishoo super wad dhigaysaa waxa u sheegay raway ush bar sheeg ba hadalba ya heesti hadda ugu dambeysan qaadan jir dheerba hay inaa taas hees ma hayne nimba tu kale inaad sheeg dadka ya أنا مخوّب أنا حسن هاي والله تكره تكره. من هيس كلام. تكره. من هيس كلام تدري من قديس. هيس هذا أنا دانس أنا دانس وصوب حين. تاني مرة أخذ هيس هذا دم قاعد. كل مرة كنت عارين مرة كنت عارين لو ودود هاي. وات سكوا ضب. مكان كل اللي على الميكروفون سكوا ضب حال. عارين ساعة. وربوضو. ورا عارين ساعة هذي. شو ما قديس هذا شو شيء جوا. مرة كده قديس ديال. نينك نظرك إذا قول لي وري أنا ما هي. فن كي كان عارك كسي وده نبانيك. بس شيء وضو. فن كي كا. ana baan ka bilaabayna fanka yeegay ma war naga taal naga deniga am soo telefoon ma haniyo fanka u sheegna dadka aan fanka nagu sheegna wado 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 hadaba dhigay telefoonka iyo anigu horta wuxuu maraya hees sare si aad darteen anigu waxaanay fanaan laga yaabay fanaanka East Africa oo u haysta maaliga kiu hadii soo fiirinde East Africa adigu ma hadii aad ka nasaa haye haye wado wado East Africa kuwa oo u haysta ayaa kamid ahay hatta wiil kale wariyo isku sheegayo ma ogtay xataa ninka hadda adinku ka dambaysan kan hadii aad ninka xukumo madaxweyne ay idaa bari uu yarka shan jirka inaan ugu dadin siyaasada noo baan neeg siyaasada faahfaahsa wad fankaaga wado may wiilkii inuu ajab yahay ka dayno ma yaniga daaniyo wada siyaasada niga ka fanka siyaasi Soomaaliya isku cuntay naga daayo fankaaga wado siyaasada meesin nolosha ku tiisanay waran wiilkii marna siyaasi baanay marna ninka fanka ku xillaad baanay marna wax kale loo qoni baanay wada ad garanayn dad meeshan si fadhi adu meeshan ma fadhiida oo xun baad warsataa hayra badan baa ma siin mikrofoon xog nu meelihi jahil baatay dhiga weli waa yar kanan ku qoray wax wanaagta farax leeda farax jahil igu weyn baata waxaan maahan iyo miyeena hadii hadda ninka weyn horteena dhigaysu anu miyeena wariyaan anu wariyaan ku ah maadigu ha hal ku cid wariyo noqoto wad khatartay war ma qasaare dhigaysu saalayd ba yaa ayay saas leeg asbaal igu aniga fanaanka na kasto garooba aniga riyadinaysa hadda mar mar baan dhuntaayo imika wax gaad deganahay safe street baan deganahay mar mar baan habeenka guriga weerar qarar jagaaga booliska mar mar badbaadiye adigu ha marka ma wariyay wariyana aanu imika aniga waxaan fankan ka warramay ya sida aniga ugu helay sida leeyahay laakiin waxaan ku moodi markan ku casuumay nin weyn oo sharaf leh oo fiican baan ku moodi hadda ma garad maxaa jira soo hor fadhiisatay inaan yar oo qurxoon iyo mid kale Robert Mugabe uu sameeyo abtigi wiil abtigi uu dhiibay waxa si la soo horfaraysatay wani wax ma ku sheegaa inaad wariyeen ma runtu ma isu sheegina waxa ugu waa fanceebaysa wiilkaagana na dhageyso anaga yar ugu bab kaaga siinay waxaad dhageyso walaalaha la taaga jareen war fariiso ana askan xogba ka halka inaan geero qof xun ku yiri firq lagooki ilaa waxaan ku baray kaasa Soomaali fanaan waa wixii inaan geero qof xun waa heesti xabiib ninka tu alf ka joogay xabiib la dhaho wumiga weyn xabiib tago dhaho heesaaga baan ku duuseena heesaagii nin bayla soo farfariisay maanta wani waxa hadda tagi fanka ka ciibiyay hanagu soo noqon maalinta waxaan dhahay urkay wadan wax baaq baan dirayaa iminka dad weynaha waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed xaafada isliif ku nool magaalada Nairobi gaar ahaan isduu joogay dadka iman doona shaqaal cusub ba keenay doona ridda hore oo dadka soo baari doona wixii fanaas ah ay soo dayn doona wixii kale photocopy ay caawin doona marka waxaan leeyahay idinkuna wareysigaas iyo barnaamijka fakaada show anigu ah wariyahay abwaan armaajo mar wariyaa welcome to here barku hayd leeyahay sidaas iyo ma salaama barnaamijki kaas ku yimid.